وفدقان كسعود اي سفارد دولد انجريس كايمان تسو غاري مغالد بايدب اي حرون تا قبل كباي ايا وحا اي كوران لقاتين مدحوينها دولد كونفرقال بيت سومالي شريف حسن شيقادن كوران كا اي وضاقاتين مدحوينها مامول كونفرقال بيت سومالي ايو حمنها كسعود اي سفارد دولد انجريس كا او صحافدو اي دبجو كا هيد ايا كوران كا كدب وحا صحافد سيو دا جرا اولا هدلي مدحوينها مامول كونفرقال بيت سومالي شريف حسن شيقادن ايو سركال كسر اي كسعود عدي سفارد الدولد انجريس كأي مانتا بايدابا سو غاري وغو هرين مدحوينها الدولد كونفرقال بيت سومالي شريف حسن شيقادن ايا فافاهيي وحيابيه اي كوضا حدلين حمناهن كسو عدي سفارد الدولد انجريس كا بايد يادا مسو دوين انا افتيق كسو عدى الدولد انجريس كا رنتي واحانا كوضا حدلين ارماه سومالي سيدي سومالي ان والله وصو دبال لها دولد نميدي يقران نميدي يشرفتي دين اللو سيو علينها dowladda ingiriiska runtii dowladda waa dad arrimaha Soomaaliya inay wax ka qabtaan Soomaaliya ee loo ku istaagto dadka dadaal badan ka geystay waay dad badan oo Soomaaliya oo dhulkooda ku nool oo sharciyo badan ay siiyeen oo si dhaqaaleyn oo waxbarasho siiyeen waa jirta arrimo badan oo ama nabadgelyada ku saabsan ama dib u dhiska ku saabsan ama horumarka ku dhaafsan ku saabsan ama waxbarasho ku saabsan ayaan ku wada hadalnay runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa maxaad ilaahay iska leh waana mahadsan yihiin sarkaalkan ka socday safaaradda dawladda ingiriiska ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan Thank you. On behalf of the British government, I would like to thank the President for once again welcoming us to Baidoa. It's very, very important for us to get outside of Mogadishu and actually to see the situation on the ground. And today we spoke about all the progress that's been made since our last visit, which has been fantastic. We also spoke about the security situation, the development needs, and some of the upcoming challenges to actually provide security for the people of this region to give them the future that they actually need. dhinaca kalena iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay la xusayay maalinta dhirta adduunka ayaa maanta mas-uuliyiinta maamulka koonfur galbeed soomaaliya waxa ay xuseen maalinta dhirta oo la xusayay toddobaadkii lasoo dhaafay waxaana mas-uuliyiinta maamulka koonfur galbeed soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda koonfur galbeed soomaaliya ay maanta tiro geed mirooda waxa ay ku beereen madaxtooyada maamulka koonfur galbeed soomaaliya wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa maamulka koonfur galbeed soomaaliya madoobe nuuno maxamed ayaa ka hadlaya maalintii dhirtu adduunka isla markaasna 1994 ee dowladdii hore yaan astayti geedo in la xurmeeyo oo maalin lan ka talagalo oo si wadanka aan dhiroobo lan dhireeyo taas daraaddii una tixraa aan arintaas eedee toddobaadkaas oo tuulun jaamacado email badan la talaalay jididka ugu dambeyn madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sharaxay muhiimadda ay leedahay dhirta isagoona ku baaqay in la joojiyo jarista dhirta bilaa April ee oo geedo la xurmeeyo geedo talaalsho laga dadaalo 28 iyo 8 ee feelo aan geed la talaalin oo laba ilaa toogan ahaan ee baho mira dhaleenno magala ee aan kale la talaalin goorti dhirtan ka wareeda dadweynaha Soomaaliya qaybo shisho duun ku codsadaan ee ka sii program dhirtan in la xurmeeyo dhirta waayadu eeda lan jiro hay dhibaatooyin badan jira nabaad guur iyo dhibaatooyin badan ku dhici karto runtii dhirta wadanka Kenya wadan oo taariikh leh dhirta marti dhirta gooyowsheena dadka wali balan xalas ku dhaafay Cabdi Qadir Barre Macallin TV ga caalamiga ee Kalsan Baydhabo